ururada haweenka ee magaalada Kismaayo xarunta ku meel gaarka ee Jubaland isla markaasina oo dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Jubaland oo maanta shir ku qabsaday magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay ka xun yihiin isla markaana ay ka danqadeen dacwada ay gudbiyeen qaar ka mid ah haweenka Jubaland iyagoona sheegay inaysan u dhameyn dacwadan ay gudbiyeen qaar ka mid ah haweenka Jubaland ugu horeyntii ayaa waxaa madasha ka hadashay afayeenka dalada nabadeynta ee dowlad goboleedka Jubaland Cadal Juurato arinta hadda laga dhawaajinaya oo aan maaragtay dhacday waxay ka bilaabatay aniga way waxay ka bilaabatay cadar ah waxaa oo bilaabatay waxaa jirtay in loo ballamay shirweynihii haweenka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed in uu ka dhacayo magaalada Muqdisho annaga haweenka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed baan ka midnahay annaga ka qaasatan waxaan nahay ururada bulshadaana aniga waa la soo wacay agaasimo guud oo agaasimaha waxay soo wacay waa xeed oo ka mid ah wasaaradda haweenka cadaray maadaama aad afhayeenkii dalada tahay shir weynahaas halkaa ka dhacay inaad ka soo qayb gashaan aad ka rabaa idinkoo dalad ahaana saddex gabdhood baan magacooda gudbinay saddexdii gabdhood annagoo laba ahaa tagnay gabari way naga hartay airborka markaan tagnay ayaa waxaa dhacday in laigaga soo dejiyo diyaaradda oo la ii keeno warqad ay waddo amniga magaalada airborka ninka madaxda ka ah ee laigu yiri waxaa waa lagu dacweeyey wasaaradda haweenka ku soo dacweysay laba gabdhoodoo ururka haweenka ahaana warqadda waday oo keenay meeshii geeyey waxaa laigu yiri shirkaas ma aadi kartid waxaan ku yiri aniga wasaaradda haweenkan uma shaqeeyo kamana shaqeeyo aniga waxaan ahay civil society baan ahay waa madax bannaanahay shirweynaha qaran oo masiirka gabdhaha Soomaaliyeed looga tashanayana waan ka qaybgelayaa haddaan aniga aanan ka qaybgelin oo waxaan aniga u baahanahay aanan shirweynahaas aanan geysan karin oonan ka hadli karin waxaa weeye waxaan sheeganaya waa been bay noqonayaan gabarnimadaan sheeganaya waxaan raadinaya waxaan maalin walba ku doodaynaa inaan xaquuqdeenna helno soomaaha meeshii maanta xaquuqdaydii lagu haya inaan taga waayo oon ka qayb qaato inaan annaga isxundho inaan annaga israadsanno wax fiican maah waa ceeb gabdhaha annaga waxaan beri ka nahay 8 saac oo habeennimo in ra-iisul wasaare loo tago oo la yidhaahdo ra-iisul wasaare wasiiradaadii baan kalnahay dacwo lama qabno kuma jirno waan caddaynay intaasi kadib ayaa waxaa iyadana sidoo kale dhankeeda hadalka qaatay isla markaana madasha soo xirtay xaliima faarax gudane oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Jubaland iyadana sheegtay in aanan waxba laga ogeysiin dacwadda laga gudbiyey run ahaantii haddaan nahay gabdhaha civil society-ga ee degan magaalada Kismaayo aad iyo aad baan maaragtay u garab taaganahay dowladdanada aad iyo aad baan rabnaa inaan u garab istaagno oon sii wadno garab istaaganaga waxaan halkan maanta iskugu nimid inaan ka jeedino aan ka soo jeedino arrin yar oo dhacday oo gabdho yar oo aan u dhannayn gabdhihii maxay ahayd ee magaalada Kismaayo in maaragtay ay ka soo jeediyaan dacwad ka dhan ah wasaaradda haweenka ee federaalka doktoreza deqa yaasiin xaaji yuusuf taasoo ahayd mid meel kaga dhaca ayna xaq u yeelanin waayo gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inuu marka hore codkooda midaysan yahay waxaa loo baahan yahay in annaga gabdhaha civil society-ga ah nalaga qaybgeliyo in fikirkanaga la qaado in maxay ahayday wax nalaga weydiiyo ayay ahayd waxbana loogama sheegin kama aanan warqabin waxaana loo sheegay kaliya toole in maaragtay dacwo noocaas ah ee gabadha laga gudbiyey taasna waa halbacaad lagu lisay waayo waxaa la yiri gurigiisa oo taa guri kale ooda waxa weeyaan annaga markaan heshiino annaga markaan gacanta isqabsano annaga markaan madmadowga annaga iska xalino marka gabdhaha Jubaland dib u heshiisiin inta loo sameeyo maxay ahayd ay madmadowga ku jira laga saaro heer gobol iyo heer degmaba marka ayaa codka anagoo midaysan aan kula wada fariisan karnaa wasaaradda heer federaal ee xuquuqul insaan haweenkii xuquuqul insaanka laakiin in gabdho koox yar ah ay nagu maaragtay wixii sheegtaan
ayagoo magacii gabdhaha jubbaland oon annaga ka midnaa intaa annaga waa civil society waxaan u adeegnaa bulshada qabar aa organization ku jirin ma jirto ay nagu maaragtay maxabsadaan oo yidhahdaan gabdhihii jubbaland baa maaragtay deeqa xaaji yaasiin kam ah wasiiradda ka ah dacwo waa hadal been ah waxba kama jiro waa nala nabay maxay ahayday waxba kama ogin accessna umaanaan yeelanin inaan ka qayb galno oo aan shirkaas tagno access umaanaan yeelanin waayo maxay ahayday maba naloogu yeerinba nalama ogaysiinin maxamed geela xasan wararka telefishinka caalamiga star magaalada kismaayo